soo dhowaada dhegeystayaal barnaamijkii xogogaal barnaamijkan xogogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobkii aanu kaga hadlaynay ama xubintii taxanaha ahayd ee aanu kaga hadlaynay sooyaalkii taariikheed ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo maray. Barnaamijkanna waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu kaga hadli doonaa duqayntii magaalooyinka waaweyn ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland loo geystay. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dabaridhay islamarkaasina inoo eegi doona Yuusuf Maxamed Ismaaciil. markii magaalada London lagaga dhawaaqay xarakadii dhaqdhaqaaqa SNM 6 bishii April 1918-kii wuxuu ururku muddo kooban kadib aasaaskiisa u soo wareegay xuduudaha aan la wadaagnay Itoobiya oo laga sameeyey fadhiisimo military. Waxaa degsiimooyinkii ururka SNM deganaa gaadhay dhalinyaro tiro badan oo ka qayb qaatay halganka dib u xoreynta waddanka. Xoogagii SNM waxay bilaabeen dagaal dhumaalaysi ah oo ah nooca goreelaynta ee ku dhufo oo ka dhaqaaq oo ay la galeen rajiimkii Siyaad Barre. Waxaa marba marka ka dambeysay sii xoogaysanaya awooddii ururka SNM iyadoo taageero kooban ka heli jirtay dowladdii Itoobiya. Ururka SNM waxa uu dagaalo foolka fool ah la galay ciidankii ugu xoogga saanada iyo tignikadaba badnaa ee ka jiray mandaqada Geeska Afrika, kana amir qaadan jiray Maxamed Siyaad Barre. dagaalkii ka dhacay deegaanka Burcaduuray 17kii Oktoobar 1983-kii ayaa ahaa kii u horeeyay ee ay isku arkeen xoogagii SNM iyo ciidamadii Siyaad Barre. waxa uu noqday dagaal mahadhareebay. waxa ururka SNM kaga shahiiday haleeyo door ah oo uu horgacayay hogaamiyihii cutubyadii ku sugnaa deegaanka Burcaduuray, Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashid Deeriye Lixle. wixii intaa ka dambeeyay dagaalku waxa uu noqday mid joogto ah, waxaana xoogagii SNM dagaalo ku qaadeen goobo kala duwan oo ay isku haleeleen cadowgii. waxaa ka mid ahaa dagaalkii buuraha, kii xeebaha iyo kuwa kale. sanadkii 1988-kii dagaaladii ururka SNM waxay galeen waji ka duwan kii hore. wuxuu heshiis dhex maray dowladahii Itoobiya iyo taliskii Siyaad Barre. xudun xidhka heshiiskaasi ayaa ku qotamay in Itoobiya joojiso taageerada ay siin jirtay ururka SNM iyo in labada dal ay kala joojiyaan dacaayadaha uu midba midka kale ka faafinayo. waxaa kaloo ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay heshiiskaas in ururka SNM uu masaafo dhan 10 kilomitir gudaha u galo xuduudda kana soo baxa dhanka Itoobiya. waxay amuurtani walaac ku abuurtay mujaahidiintii SNM oo in badan oo ka mid ah ay u muuqatay inuu fashilmayo halgankii xoreynta waddanka. waxaa kulamo joogto ah amuurtan ka wada yeeshay saraakiishii sarsare ee ururkii SNM, isla markaana kaga arrinsaday sidii ay uga falcelin lahaayeen go'aamada ka dhanka ah halganka ee labada dowladood ay wada galeen. haddaba isweydiintu waxay tahay maxaa ururkii SNM u muuqday hab noocee ah ayay u dejiyeen xeeladdii ay ku xagaldaacinayeen heshiiskaas labada dowladood dhex maray? ma jiray jid aan ahayn ismaqiiq oo u furnaa? waxaa amuurahaasi sharxaya guddoomiyihii xilligaasi ee ururkii SNM, haatanna ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. waxaanu yidhi meelo badan oo si khalada looga sheekeeyo oo fahan khalada laga bixiyo dadka dagaalku ku yimid oo aan ku qaatay 86-kii ayaa Siyaad Barre iyo Mangistu iyo ay ku heshiiyeen meesha loola jiray shirka
إيرات لسوق تجي تبوت أي كوشية إيري لأن طلعت كارت السنة وأن لعدة كارت السنة وأن دفعت كارت السنة هشيل كارت ما في الجيم يا راكي حتى تعصوا صارتو أنا قم مركا دراك يروح واحد يقول له أوس السنة إذا ما رجعها دراء أو شيء ما رجعها يخلود الدش هذا بكون بحسن وها قرا فانه الرجال أنا قارن ما ركوت شرينه أما هرب جورينه waxaa dagaal aad iyo aad u baahsan ilaa dibad ilaa gudaha sawir basan u baahsan ma aha ee ma khasmi oo military fadhiya oo mar kale wada dhiirimaa markii ATL ki ay Ethiopia ku ajburantay dagaal iyo gudaha ka socday oo lagu lagaga adkaaray maxuu ahaay Eritrea lagaga adkaaray iyo dagaal wqooyi ka socday kale wqooyi gore ka socday laga adkaaray dawladda Muqdisho oo ay shabadii isku ku qiray kuwa maanta dalkaas ay kaga adkaareen ayuu u baahday inuu ciidamadii xaro ku baagna aagga Soomaalida way ciidamada Ethiopia ama waxa ka dagaalabayeen Eritrea iyo wqooyiga ama dalbadkaas ka dagaalabayeen ama ciidamadooda inta lacag uu ku baagnaa ciidaha Soomaalida degan tahay marka ciidamada ciidaha Soomaalida degan buu u baahday inuu xaro oo geeyo waxa Eritrea iyo dhinaca kale iyo jawdu kale dagaalabayeen inuu geeyo ugu baahdo dadna siyaasadda waqtiga ay tahay inta ciidan u dir inta dad u diray u yidhi heshiiska aan kala saaxadno heshiiska aan kala saaxadno suuqina fulin waan ma yar waan ma sheeg marka aan waxa ku soo socdo anaa isugu yareen waxa ay wixii marka dadka ku sugnaa markii horta maalinta ugu dhahay baahay dunida iyo dadka ayaa baqashay oo waxaan anaga halkankayaga u socday hadii ay dawladihi iyo ay heshiiyeen heshiiska iyagu iyala balse inta ay taagan tahay dhibaatada ummadda iyo dadka ay haysatay oo taan ka halgamayna ka dagaalamayna taa si aan dagaalka ku joojin karaa ma ka bixisbaa waxaan nagu amray madaxa asan nagu amray inaan ciidamadeedu la soo noqon sidii heshiisku ahaa oo 15 kilometer dib u soo celinno waayo waxa ciidamadu qolo 15 kilometer ay gudahooda dib u qaadaa u celiya waxriyihii xuduudaha iyo saldhigyada xuduudaha ee labada dawladdu soo fadhiyay ee xuduudihii meel ku xareysay baraad ay adadka in dib loo soo noqoto marka anagu waxaan noo muuqatay faa'iido ah dhinaca faa'iidada isbatuu ku ahay waa tarakhal masran baashirin oo ma laba ogolaan dalalno tarikhu la nasra marka waxa weeye aniga aad magistir u tagay wafdi intaad haystay markii horena sii diyaariyey oo intaan horey u sii diray dad badan iyaga madiinu u diyaariyey inay dagaal galaan khiyaamaan runtii ku sameynay markaa Ethiopianka iyo siyaasadda raba oo aad noogu hirgashay ilaa xadigna waxa ina ciidamadeedu tiriqsaa intaan aagga bari iyo aagga galbeed ka kala dhigno maka iyo madiina la odhan jiray iyadana aan isugu geynay meesha la yidhaahdo kabaqor iyadana aan isugu geynay ay ka soo baxayeen meeshii la odhan jiray eega laba barood baanaan ku soo ururina 15 kilometer dib usoo noqono dabadna marka ciidamada siyaad basan noqdaan ee xadiyi minu ku xirasanaya dhufaysadooda ay ka baxaan kuwa Ethiopiankana inaga guuraan ama ay soo noqdaan meeshii oo cidlaan aan egi inaga daadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saasa inagu hawl yar si kalma yarana garanayno ko magistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa magistaanu toos wada hadalay waxaan ciidamadeedu sidaas u amartay waan soo celinayna laakiin waxaan doonayaa ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha sawiraasha dadkii reer miyiga iyo tuulooyinka iyo dharxada waxaan doonayaa waxoogay shaqaale ay siiso waxoogay dhaqaale ay siiso iyo waxaan ciidamada ku soo raraa intaas sidii aad iyo aad buu ixtiraam jiray uu iga yar intiiba uu iga yaray waxaan u sheegay ciidankaaga harar ku joogay tariska intii uu u sheegay marka ciidankaygi markaan soo celinay waxay u qabeen inaan la cooperate garanno waan tagay dagaalkii baan saaxay waxaan daqaaqa waqtigaan siinay waxaan dhibaxa markay ciidamada siyaad darana ka caanay nufisadooda ka baxaana ka tagaan kuwa Ethiopiana ka soo noqdaan weydaasha ciidamada tagay markaa gudihii gaar tarik kale oo noo faraabaan jirin ko hadda waa maxaa jiray waxaan se markaa meel muqarasay khilaafka gudagalka isuma hayn khilaafka gudagalka waan u badnayn way jireen dad ay markaa ugu muqanaysay oo lahaa war isbatuuqa noocaasi siduu ku shaqan karaa way aragtahay waayo intay laag baynu wadi karaa awoodeeni iyo waxay way jireen araa way jirtay laakiin mabdaciya ciidamadu waxay ku buuxeen kuligeena ku buuxeen islaana garanay islaana qaadanay inaan gudagalka aan sugano mid jeer aan u badnayn buu waan khiyaamana lacag baan ka qaadnay shidaal baan ka qaaday waxaan soo noqon mino dagaal keli mino dabna dagaalkii baanu galnay dabadda waxaan noo balan ahaa oo aan ugu sheegay markii dambena waxa weeye ciidamada iyaga iska galay dad badan baa waxay u qabaan oo yidhaahdaan farsamadii aan ugu talagalay inaan Ethiopia iyo madaxdeedii markaa joogay ku xaladdo oo aan wixii aan ugu talagalay inaanu sirtayada ku daahno si aan hadhowtada xiriirku nooga xumaan haddaa u baahnaba ayaa dadka qaar ku qaataan maya may ahayn waxaad go-aana anigu qaatay waxaad go-aan guddigu qaatay waxaad go-aanaan saaxanay
قد كوالا ثلاث سنة إيه لكو خلق حي قد دقال قليب بعد سمعيني أو كوالا بعد سمعيني وهذا كوالا قليب أوح والبات بيار بانا سلا سوطة إلا مضع يميش كوكا سلا كبحان ثلاث هدي أنا سلا يلهي وآن آن عنك يلهي سلا قصر الدبنا ما يسوطة كشي جاها تبدا عيس العبي مالتي لقلي إبعال لقلي إيو سيدي لغاتكي مي من قستو يسياد بره إيه مرقب وحي ورشوكي صدري بي ورشوكي ورشوكي يونو الساهيادين يونو اسكدي قدما ورعوديو وهاقاق وحولود وهاقاق مركب إيه برع على قرأ سياد بره إيه سلاعه قبيل واد خيامة سيما قستو مقستو حيو لحنا رحب لكو بخيامة هو اللي قتينا نقبين مركب لو يجب إليه مرحبين من مرح سيجار السلوء بين المرش شوكي درقب يتشوكي يتشتكي يبطي مرحبين يتوبع يتقال فيحيا واخيد يدي بطي Geri kana na ko, mingal walati gay, sampati hazay, dar lo na siro, udai kun sayar, mahi kudade. madaxweyne siilay waxa kale oo uu sheegay in go'aanka ay ku gaareen in ciidamada SNM ay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn inuu ahaa qaraarkii ugu adkaa ee uu gaaro inta uu xusuusan yahay marka aynu dib ugu soo noqono ciidamadii SNM waxay iyagoo biima ah isku soo shubeen magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Burco Hargeysa iyo deegaanka kale oo door ah waxa ciidanka loo qaybiyay laba aag oo kala ah aagga Makka iyo Madiina oo marka diinta Islaamka dib loogu noqdana ahaa labadii magaalo ee halganka fidinta diinta Islaamku ay ka soo faaftay aagga Madiina waxaa hoggaaminayay Mujaahid Axmed Mire Maxamed halka aagga Makkana uu hoggaamintiisa lahaa Mujaahid Ibrahim Abdullah Hussein dhagaweyne haddaba ayaan leh waxa xus iyo xusuus ba mudan markii halyeeyadii Soomaajeestayaasha ahaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM ay fooda istareen xarullahana ku dareen ciidankii ugu xoogga iyo saanadaba badnaa ee rajimkii siyaad barre dhagtanay dhiiga u dareen jeneraalo sareeyo guuto gaashaan leh abaanduule iyo isbatoor ku sheegayda xidigta geeriyad garbaha loo suray waxay ku asteysnay 27kii bishii May 1988kii markii cutubyo ka mid ah xoogagii dhaqdhaqaaqa SNM ay dagaalkii gudagalka magaalooyinka ka bilaabeen magaalada Burco Colonel Axmed Mire Maxamed hoggaamiyihii ciidankii galay magaalada Burco ayaa sharaxaad ka bixinaya halka ay ka soo dhaqaaqeen ciidanku hubka ay haysteen inta uu leeka iyo dardaarankii uu siiyay mujaahidiintii soo galay magaalada Burco iyo sidii uu dagaalku ku bilaabmay waxaan u yiri dawladdu waxay siiyay annagu joogna xuduudda dalka oo ah no man's land haqi haqawa annagu baxay ka talinay markaas dawladuhu lagu dulshay markay heshiyeen kama la gaabin markii ba annagu la waan heshiinay isla markii ba waxaanu sameeynaa qorsheynta dagaalka inkastoo marba duruufta aanu ku saleynaynay waxaanu sameeynay dhowr qorshe oo istaabiyaha kaas waa ka inoogu wanaagsan kaasna haddii duruuftaasi naga hortimaado waa ka kale inoo gudbayna kaasna haddii inoo socon waayo ka kale ku tallaabsan halkaas aynu ka soo bilownay waxa dhacday markaa iyadoo ADN-kiiba markaa dagaalka la soo qaadayo ayaa aniga xilki layga wareejiyey waxaa lagu wareejiyey Mujaahid Jaamac Cali Cilmi waa su-aal daa weyn dad badan bay isweydiiya waa waqtiga maxaa xaloo kale maxaa loo wareegaanka laakiin waxaa idin kaga filan annaga ruuxayaga naftayada wadaniyada ku jirtay xilmayhin xil baa laga qaaday qayl mujaahidiin goosa waxaan sameeyey kala rida qorshaha may ahayn calanina mid gelinay waxa xilka ugu weyn uu noo ahaa inaanu dalkayaga gaadhno oo himilada iyo qorshahaanu samaynay uu fulo kaasaa markii aan war xilka wareejiyey isla markiiba waxaan noqday haddana taaliyaha qaybta Madiina ee Bariga Ibraahim Xuseen wuxuu noqday taaliyaha qaybta Makka ee Galbeedka
waxa rasid mudan hadda jeer waxa la sheegaa ragga dagaalka galay iyo waxa laga sheekeyaa ciidanka buras oo kale waxa ka mid ahaa koox gabdhaha oo haween ka mid ahaa waxaan ku yidhi gabdhayo iska jooga maanta raggani rag ku talagalay inay soo noqdaan maaha iska jooga way la doodeen si geesinimo leh ayay la doodeen oo wataniyad leh waxay igu qanciyeen inaanan ka tegin waxaa la alla goostay oon ku dhiiraday inaan kaxeeyo dagaalka geeyo waxa weeyaan waxyaabaha xusuusta mudan weeyaan markii aan ciidanka ka soo dhaqaajinaynay samata raxmiyaan ka soo dhaqaaqaynay maqrib bay ahayd salaadii maqrib halkaasaan ciidanka ku tuji markaanu tukanaynu ducaysanay ayuu nila baabuurta inaan ka fuullo tan cadceeddii nagu dhahay inaan ka dhaqaajinay waxaan ciidanka u sheegay baabuur walba waxa ku jira shidaal kooban shidaalkaasi wuxuu ina geynayaa magaalada buro inagama soo celin karo qori walba waxaa ku jirta rasaas aynu raaca koowaad kaga gudbi karno ka labaad kulama dagaalami karo waxa hantidii shidaalkii rasaastii hubkii gobonnimadii waxay taallaa ciiddeenna ee ciiddeenna ma ku dhimannaa ha ayaa lasu qof walba isugu og taa oo aan qofna sheki kaga jirin ayaanu gaadiid ku soo furnay sidii baanu kusoo gaadhinay buro salaadii subax waxaanu ku tukanay halkii uu ku faami jiray ee la oran jiray barta ee la oran jiray looma dhowaado qofka u dhowaada wuu dhintaa halkii lafteedii baan ku tukanay markay arkeen dadkan iska soo socda ayay baasukiyo lagu soo riday markaasaanu yidhi waxbaa ku ridinay iska socdo markii waxba lagu ridi waayo iska soo socday bay yaabeen malawaba laydinka horeeya xaggii magaalada laydinka jiray bal idinku lafihiina halkiiba iyaguna dib uga yahay halkaasaa hawshu ka bilaabatay saasaa dagaalkii lagu galay dagaalkaas dee rag badani waa ku geeriyoodeen ragna waa ku dhaawacmeen anigoo taliyihii ciidanka ahaa waan ku dhaawacmay markaan ku dhaawacmay ayay yidhahdeen war meeshan kaasaan waxaan ila cadceedu dhacdo ka bixi maayo sugin halkii baan ku hakaday markii lasoo qabqabtay dadkii magaalada gudaheeda ku jiray saraakiil badan lasoo qabtay halkii maxkamadii laga abaabulay ee saraakiishii aanu is aragnay ee cadceedii dhacday ayaan burco ka baxay waxa isweydiinle nabarkaa igu yaalla ee madaxaygaas fuqay waxaan anigu haystay toobin ilaahay xaggiisa layga toobay waayo soo jeedkiiba iga batay daalkiiba iga batay sidaa ku soconayo ma garanayo waayo waxa weyaan saddex darawal oo ii shaqaynaya baan midba magaaladii aanu kurbaalka ku hayay mid waxaa kaga tegay magaalada haashim midna waxaa kaga tegay dhoobo guduud midna waxaan kaga tegay daalaco saddexdaa darawal mid walba waxaa loo haystay inuu ka yar booday laakiin soo jeedkii baa laga batay markaa aniga markay xabadaasi u dhacday waan qaboobay jirkiigi uu kala degay aragtideyda uu isbedeshay waxay ii noqotayba naxariis ilaahay xaggiisa iga furay oo hurgumada iga baxday baaba ku kala degan waa ku kala kartay oo aan raggii ku kala
marka anigu aan ka tagay saraakiisha aan sii wada tashanay waxa xukunkii marka gacanta ku dhigay oo ay u dhiibeen saraakiishu ninkii ugu waaya aragsanaa ugu da-da weynaa oo marka weliba dhaawaco gacan keliya mujaahid xamdulle ayaa markaa waxa weeyaan maalinta dagaalka aynu qaadnay kadib dalkeenii dib uga maynaanbay dagaalkuna maha kan 72-kii halkaas ka dhacay burur ka dhacay 82-kiina ceelka Gedis ayaa Maxamed Cali galay markii ciidamadii calaamadii soo weerareen 92-kii wuxuu galay Xuseen Axmed Guule Xuseen dheer wuxuu galay Calaadi 30-kii ba haddana Maxamed Cali Wiilarto wuxuu galay Mandeere 30-kiina Ibraahim Xuseen oo hoggaaminaya ciidamadii Maka ayaa istaahiliyay soo galay todobada maalmood shanta maalmood ay istaba socda maalin keliya muunasan cadowga burco ilaaha geysta ilaaha xeebta ayaa lagula dagaalamay halkaasaa guusheennii ka bilaabatay waxaana aan jeclahay inaan arrinkaasi halkaa isaga ku soo koobo geesta kala ciidanka SNM ee aagga Maka oo Hargeysa waxay xujuun adag ku soo qaadeen xilli habeenimada magaalada Hargeysa oo ay soo galeen bishii May 1988-kii waxaa magaalada Hargeysa ku yaalay saldhigii ugu weynaa ciidamada Siyaad Barre ee 26-aad waxaa ciidanka hoggaaminayay mujaahid Ibraahim Cabdullaahi Xuseen Ibraahim Dhagaweyne san isho oo aanu cadawgu nasan ee xoogagii SNM waxay isaga gudbeen magaalooyinka Burco Adaadle Mandeera iyo magaalada Hargeysa oo haatan ah caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa daciifay moralkii ciidamadii Siyaad Barre waxa uu qaadan waa ku noqday xaaladda dagaal ee faraha ay la galeen mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo kamid ah saraakiisha ururka SNM ayaa ka hadlaya sababaha ay habeenimo u soo galeen ciidamada SNM magaalada Hargeysa ciidanka Hargeysana habeenimo soo galay fiid buu soo galay sababtu waxa weeye fiidka uu soo galay ka Hargeysa waxaan ku xisaabtamaynay inay sida ka burco si ka dhow ka burcana habeenkii waanu ku wareysiinay kabrana argisana way soo galab carawdayo tayaaraduhu inay garaacaan oo dhixda ku hakiyaan ayaanu diideenay hawshayda hirgalkeedoo dhan waxay ku xidhnayd in annagu intaas soo ciidana ku xisaabtamayna dagaal foolka foola kuma soo wadi karno laakiin waxaanu ku wadi karnaa haddii taliska marka ciidanka iyagu uu ka dhex bilaabmo nuxurka ciidamadii xadka joogay way dhimanayaan waayo meel uu xadka kula dagaa ciidanku kula dagaalamaana ma jiro waxa ay noqonayaan marka iyagoo habqana marba urur yar marba batal yar yar marba guuto yar Hargeysa la soo geliyo marba burco la soo geliyo marka burco halkaasay ka bilaabeen Hargeysana waxay ka bilaabeen xeeradan taliska hadda lifteeda ka bilaabeen wuxuu kala jab ku dhacay saraakiishii taliskaas oo qaar ka mid ahi ay ka soo horjeesteen nidaamka faashilka ah ee Siyaad Barre iyo inta ka agdhowey ay wadaan qaar ka mid ah saraakiishii taliskaasi ayaa ka goostay la shaqaynta xukunkii Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa Axmed Cumar Chees xugurran uu siiyey idaacaddii SNM ayuu faahfaahin kaga bixiyey amuurtaasi geesta kale taliskii Siyaad Barre waxa uu markii horeysay duqeymo axmaqnimo ah uu u geystay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo shacabkii ku noolaa waxyaabaha xusuusta reeba waxaa ka mid ah in diyaarad madaarkii ay ka kacday ay dib u duqeyso xasuuq baahsan oo ciidankii Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalooyinka iyo deegaamada loo tirnayay in ururkii SNM taageero ka helayay Voice.
dhacay barnaamijkii xogogaalna intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmino waa farsamadii sacaad axmed caydiid iyo anigoo xasan xarbi oo idinka tegaya sanad guuran wacan.